dala daro wasiirku anaga ay ahay hadaan dhalinyaranahay kamu talinin shakhsiyadeeda markan ka hadlo ardayad baxaysa baanahay waa laygu tabacay saddex sano wax soo dhiganay maanta tacabkayga inuu meel ku rido oo aanu isu diyaarinay xafladeedii qalin jabinta oo raadada saacadad ka qalin jabinaysay waa fake oo aan kala noqday rusqadii ma aha mid aan marnaba anan ku sugeynay wasiirkayga aan wuxuu dhibeynay waxna barayay arintana waxaan u muuqataa inay tahay arin laga soo shaqeeyay anigu maanta waxaan ku faraxsanahay qalin jabinteeda aanu ku faraxsan inuu maanta haddana isagu ku celceliyo rusqadii baan kala noqday ma aha mid aan marnaba anigu waan ka sugayay wasiirka si noo qalanta haddaan ubadkii dalka nahay ubadkii dalka markaan nahay waxaan anigu ku maamulayna maamulkan imikaan ugu bartaa maxaan ku maamuli karaa wasiirku haddii madaxda maanta ay maamulaysa ay waddo xun ii jeexaan aniguna waddada way ii jeexeen waddadeeda ayaan ku maamulayaa dadka iga dambeeya intaa daraaddeed waxaan ku sii dari lahaan wax badan kuma darayo dadka ay khusayso dhammaan maamulka madaxda iyo dhammaan wasiirada kale ee noo talisa inta ay khusayso arrintayadaas waxbarashada la xidhiidha waxaan leenahay hoosaa loo eego maalintii bandhigga la qabanayay maalintii hibooyinka kaalinta saddexaad bay soo gashay ardayda ka qalin jabisa waa ardayda ugu sarraysa jaamacadda ka dhisan gobolka togdheer waxaanu qaadanay ama aanu haysanaa shahaadooyinka ugu tayada fiican leh waxay ardaydaydu tahay kuwa ugu sarreeya kuwa haysta masabada ugu sarreeya ee lagaga shaqeeyo magaalada burco waxaanu boqolkiiba boqol ka soo horjeednay wasiirkana aanu amraynaa inuu ku noqdo ama aanu ka codsanaynaa inuu dib u eego barnaamijkii lagu dhawaaqay waa gef waa qalad lagula kacay ardayda dhigata jaamacadda togdheer international university wasiirka waxaan ka dalbanlaa arday dhan oo meel joogta oo lix boqol arday ka badan ayuu doonaya mustaqbalkooda baabiyo maanta buugi baan wadan diyaarinayay jaamacad kale qaadan mayso oo ay aqbali mayso waqtigan dib baa la iridaya fadalka aan dhigtara burco lagama bixiyo jaamacadeedun baa bixisaa marka waxaan lahaa wasiir arrinka dib ugu noqo bal na qanci